Walaalahay waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyay oo ugu xiisaha badnaay argagixisadooda ugu waaweynaa. Waa iska saqdhaxoolayda, laakiin xilli kasta marka hawl ku jirto shir jaraa'id waad qaban kartaa markay wax soo kordhaan. Ninka ugu weynaa qawaarijta oo la rabay, ninka guud ee ayaga dhan haysta in lagu bedelo oo la yiraahdo Naadira, inuu xalay duqeyn ku baktiyo, horta waxaa sabab u ahay Rihira. Hore waxaa uga takhalusnay nin madaxiisa lacag saarneed oo la yiraahdo Mahadqoorgaab dagaalkii Ceel Kooxle, Cali Dheere oo dadka qaar waa dhintay dhahan, qaar kaarna weli waa dhaawacay dhahan, asigana lacagaas saarnay. Labadaas lacag horta Rihiraan muran kama gasho. Ninka xalay oo aasaasihii ahay odaga hadda haysta ayagana lagu bedeli rabo Naadire ah, oo asigana xali la dilayna, horta sababtiisa runtii lahay. Waan idin faahfaahina soo dhowo barnaamijka war dad badan gaarsii kugu waxyeesaa badnaay waa fiidiyo galaag saarsi oo dad badan u gaaro. Haddaan ugu cusubtaa inuu nagu soo biir, waxaan rabaa inaan idin jilciyo sababtaan ku lahayn Naadira oo xali la dilay, sababta Rihiraan ugu lug lahaayeen. Waxaa jiray wiil Xasan Daara weys dhalay oo takhtar oo degan magaalada Muqdisho. Waad ogteen qawaarijta taleefanada waa densadaan, inta badan lacagaa saaran oo waa la baadi gooba, laakiin xogahooda lama helo. Dhaawacyihii faraha badnaa ee Ceelkoox Hiiraan ee Cali Dheere ku jiray oo uu rabay wiilka Xasan Daara weys inuu daaweeyo. Wiilka Xasan Daara weys eedadiisna waxaa qaba ninka hadda amiirka noqon rabo oo xalay la dilay Naadira. Xogta lagu helo waxay tahay marka ninkan xamar uu ka baxay dhaawacyadu daaweyn rabay. Waxaa soo dhaweey marka maadaama kii guud uu xanuunsan yahay, midka hadda lagu bedeli rabo oo eedadiisna qabo ay saas qaraabo ku yihiin. Xaaskii ninka hadda amiirka noqon rabo oo la dilay, iyo asaga iyo xaaskii iyo kan xamarkii mida Daara weys baawarka markay soo galeen, xogta waxaa laga helay taleefanka wiilka Xasan Daara weys. Taleefanka markuu shidan yahay waa lagu helaa. Diyaaraduna meel Soomaaliya ka mid ay taagneed, gantaalka saasaa loogu dhuftay. Haddii marka Ceel Kooxle intaan dhaawac ku dhaawacno, in Xasan Daara weys daawo qaadin taleefkiisa xog laga helay, ninkaas ma la duqay lahay? Ilmaadeen riyaalo, lacagtaas waa layna, waana shaqaysanay, lacagtaas waa layna. Marka haddii horena loogu xisaabay 10 milyan oo Ceel Kooxle ah oo maadkaratay iyo Qoorgaab aheyd, kan xali la dilayna taleefanka laga soo raacay, dhaawacu u socdaa soo dhaawacnay, waa gar dhiganayna. Waa ina 15 milyan lacagtana looga soo dhigaa. Haddii la rabo 10 sanahan lagu siiyo lacagtaas mashaariic. Guulaha aan gaarna waxaa ka mid ah: kow, inaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ummadda hor dhaafinay; labo, dad madaxooda lacag saarneed oo madaxa inaan ka takhalusnay. Ciidan markaad duminaysid madaxda laga dilaa sooma. Xogta marka saasaa lagu helay, taleefanka wiilka Daara weysaa laga helay, taleefankiisa daarnay, dhaqaaqiisa lala socdo, soo usii socdo meesha tegay. Markuu tegayna baawur ugu soo galay eedadiis iyo odageeda dhimanayo nimankaana madaxda u noqon rabay, nimanka guud. Taleefka xogtiisa saasaa lagu helay. Marka daroontana way teel, weliba midda Turkiga duqaysa, midda Maraykan mahayn, laakiin Maraykan asaa yiri cid kasto oo khaarijiso lacagta miiskan saara. Marka odaga saasoo horta ku baxay. Haddii marka Ceel Kooxle dad lagu dhaawicin oona xamar daawo looga qaadin oona taleefka xogta lagu helin, ninka nimanka ugu sarreeya saas kuma baktiyaan. Beer uu joogay iyo intay ka dhacday iyo waxaas dadka lagu sheekeeya, bal hadda beertii iyo gantaalkii iyo meydkii sawir ka soo qaada. Ilmaadeen riyaal warka gaxsadina qaarna mara lagu qariyo, gadaal la mariyo oo la reereeyo, qaarna iyadana ay noqdaan waa cadaalad darrada, roob la'aanta, abaaraha, colaadaha, dhimashada faraha badanna way. Ilaahay inuu nooga caroona. Haddiina Xasan Daara weys uusan daawo qaadin oo ninkan soo dhaawaco qawaarijka ay daaweynayn, bal sawirkii duqayntii beertii geedkii lagu hoos duqay sawir ka soo qaaday ilmaadeen riyaalo. Yaa hadduu nin beer jooga yahay oo uusan Cali Dheere daaweynayn, oon taleefkiisa xog laga soo raacin, oona saas jilib duqaynta uga dhicin, wallaahi waa ka qaldanaan dhahayna. Weliba nin beer ku dhinto loo tacsiyada uu noqona, laakiin waa cad halala yimaado. Ilaahay uu naxariisto intay ka dhacday, saan waayeen beero u joogay. Beer nin lagu duqay, beertaana ninka lagu duqay la yiraahdo, adduunku waa casri, hal taleefan ku wada jurnaa. Hebel hebel oo xalay la duqay oo beertaan joogay oo qof dhihi lahaa, qofka ugu horreeya dhihi lahaa wallaahi. Yaa qofka ugu horreeya shabeellada hoose joogay sida warka u dhigaan, hadday run tahay taleefkiisu kaamiru la wuxuu dhihilaa war nin rayadoo beertan jooga la duqayo waa kanaa la dhihilaa. Laakiin ma ninka taleefankiisa
from suuqa bakaara intu daawo ka qaaday intaas la la socday oo sirdoonka Soomaaliya u geeyin oo kareer galbeedka u geeyin oo intaas oo baawo raaco isku bedelay oo meelheba laga qaaday oo meelheba laga sii qaaday oo amirka ugu sareeyo la raadinayo baawr ugu soo galay islaan iyo didis ka badina gantaalka lagu dhuftaa ilaa beer uu joog dadkii la jaawareerin arga geeso way arga geeso oo malay maayo qof daawanaya mi daawo doono ama warkayga maqli doono oo arga geeso eelkiisa qabri ugu jirin oo maalinta asu u dhigan inuu jiro warmeedu ku jira waa ma hay shan iyo tobankii sano la soo dhaafay arga geesadu qof ayna dadka dilma idin ku jiro maya anaba og taas ba Soomaaliyo guri aanan laga barooran oo argagixiso dib u geysan ma jiro haday taa caruur dumar odayaal culumo ganacsato ma jirto 700 qofooda hal maalin soo ku dhismatay shanta Soomaaliya quraan ku jirna xataa ma jirto meelaha kale baa dil iska dhaaf markaas ay waxay rabaan mid inay yiraahaan beer uu joogo midna ay dhahaan hal dilo yaa markaas ay waxay kuleeyeen hebel beer uu joogo rabaan inay qariyaan kuwa saas dhahaayo waa kuwa dadka ugu badan argagixisadu ka dishay oo oga iyo dadka ugu caansanay iyo dadka ugu magaca dheeray argagixisadu ka dishay markaas ay waxay rabaan inay argagixisay kalo reer kala ka arsadaan laakiin midka reerkooda ay dhahaan beer uu joogo saas cadaalad kuma gaarin saasna abaarta ugama baxayn saasna qaraxa noogama yaraanayo runta markaa rabtiin argagixisayna family kulo noqon iyo qaraabo kulo noqon midka Soomaali geeskeeda ka yimid midka kula dhashay isku mid tan noqdaana marka qawaarij la dirreysid saasa ku noqdaana wala midka Soomaali maash ugu dambaysa ka yimid iyo midka adiga kula dhashay isku mid ha ku noqdaan isku mid ha ku noqdaan marka riiraan haqu wixii u leeyeen wixii 10 sano la baadi goobay oo lacagaha la dul dhigay lacagood in la siiyo ilmaadare oo buunduun naga jajaban iyo jidad naga jajaban ajiro abaarna way jirtaa marka lacagta qaybta ugu horeysa waa in la soo hormariyo nala soomaa soo marsi kara dawladda Soomaaliya iyo maamulada lagu muransan yahay maya waa in si toos ah lacagtaas ugu dhacdo macawisleyda horjoogayaashooda iyo ciidamada dawladda qaybtooda hiiraan joogta saraakiisheeda warkii uu cadaalada la rabaa xoolaha la kale leh ciidanka dawladda u diiwaan gashan hiiraan jooga lacagta waxay ku leeyahay hadayna meesha lagu dagaalay joogin xataa musuqmaasuq iyo bangiga dawladda iyo waxaas ma qorna nimayo yaa akoomada inuu haysan lacagta nala soo diro hadaan culay Soomaaliya ka reebne yaa marka xaaladu saasi wax u dhaceen umad in la jaawareeyo lama rabo taleefanka ninkaas dhaqtarka ahana laga helay ninkan in la dilo asaguna wuu raacay dhaawacyadii una daaweynay dhaawacyadii uu daaweynay ninkaanu nimankaan argagixisada ilmahooda taqaatiirta ugu caansan waa kuwa islaamayna dabkii ku shubaan kawar kuwa islaamayna dabkii ku shubaan ninka saas wax u daaweynayo Soomaali laga soo dhaxwshay waan in abis argagixisnimo u xiran yahay marka argagixisaanu kama dhinto ilmoodu jaamacadaha ugu qaalisan ee bartaan wala waxyaalaha ugu fiican oo la bartaan waa bartaan kii xal ugu dambeeyay bal ku qiyaas qaado mid islaamayda maskeen oo suun xirig laga sameeyna dagaal ay galshaan oo wax baran oo waxna qorin waxna akhrin ma aragtan ilmaha shababka oo la dilo oo la soo bandhiga fool xumada ma aragtan horjoogayaash ilmoodana ma aragtan taqaatiirta ugu caansan injineero waa shaqooyinka ugu badan ee helaan halkii qof ay qalaana 1000 dollar 500 dollar laga siiyaa marka waxaanu mashruuc ay qawaarijtu wadato waa ninka qawaarijka oo arkay sida weyn oo xilhaayo wuxuu sakadu aruurinaa oo ilmahaanu aruursana oo diinta been uga sheegaa waxay tahay lacagtu uga soo xarooto ilmihiisa inuu ka gaarsiyo waxbarasho heerka ugu sarreeya wadaadka xiran wiilkiisu ninka ugu aqoonta badan taqaatiirta Soomaaliga howl ka shoo ka sheekadi shaqo waxa aan inta soo laan ku siinna kaalad noo daaway nimanka asuguna ilmi islaameed oo soo aruuriyo ilaa daynuunay iyo meeshii bandiirad leeyo dabka ku shubay ilaa 2006 wala boqolal wax ma garatee waxna qorin waxna akhrin rafaad badan dacs wato agajajahan suun mar laga sameey xiran dhar loo gadin raashin la siin dabku ku shubay dabkaas uu ku shubtaa daara wees wiilashii suure professoradu waa aqoonta badan oo ay deegaanada Soomaalida waa kuwaas la leeyahay kaaliya per hours meega nugu qalay dadka lacag sheego iska sheega lacag ka sheegay saasa la dhawaa tan soo wacay leenta joogta muqdisho aan degana ala saacad meega nugu qalay saada wacayda la leeyahay saasu wax u bartay intu wax barna daara wees meegu dab ku shubay marka xisbiga islaam maxaakiinta al shabaab al shaytaan ahlu sunna baf mar walba waxaa laga yaabaa islaan Soomaaliyeed inuu ilmiheeda ku dabka ku shubay kuwa kale dhashay
asoo isla barnaamijka sii wada intii soo qaan gaareen oo haddana magac kale uga soo waday oo haddana dabka ku shubay meeqa hooyo cabada wiilaan ah maxaa keentay wiilaan xisbi islaan uga dhinteen kuwa kale dhashay ahlu sunna uga dhinteen ka sheekeeda ilaa hooyadu ilma kale dhalay mugti ilmihii 15 sano qori ugu dhiibaa asiginkiisa wuxuu bartoo haya kawkii waa dhimana barnaamijkii barnaamij sanaa inuu keeno magac kale leh habartoo ilma kale dhashuu ka soo wada dabku ku shubaa war ilmihii nacashta hooy ilmihii nacashta ninka ilmaha kaa wada ilmihiis aqoontooda ma aragta yaa ninka ilmahaada dagaalka gelinayo ilmihiisa ma aragta ilmihiisa say aqoontood u sarreysa ma aragta lala hal saac meeqad ku shaqeynay dhaawaca ayaal badan oo ceel qoxol kusoo dhaawacmee saacad lacag sheegaa la yidhi saacad calaa saacad meeqaa nuugu shaqeynay ninka saas wuxuu bartay 20 sano aabbihiis dagaal ku jiro ilmi islaameed laynaa maxaa furunta loo geeya waa dhinte oo kaba tacas iyo sun jeexjeexan loogu geli waa yaa haldheer kuisuna kuu gubta ka oynaa jaamacadda ummadday dhigtaan kaa qurux badan kaa libis badan kaa aqoon badan waa wada shaqaystaan jaamiciyiin waa dowladda iyo xafiisyada ka shaqeeya odaguna duurkaasuu ka qaylan oo mulaha iyo habarahu dila yaa ka warama marka saaxiibyaal waxyaalaha noocaas war soomaaliya goormaa baraarugaysiin see aniga aan ugeyga layga wada oo nin oo ilmihiisu jaamacad dhigtaan oo aniga aan ugeyga dagaal ku gelina maa qof aan ugeyska adkayna jirto hor dadkan ayaa ciidan noqon hadda ilmihiina gacanta kasoo qabsataan saaxiibyaalo haddii nin walba wiilkiisa gacanta kasoo qabsado nimanka meelaha ka qayliyo yaa ciidan u noqonayo yaa maalmo horaan xoogaa fiqiga anigu aan canaanana niracaldheer waa iska tuun weyaa dagaal ma taga kadibo furunta yimid ilaahay wuxuu qadaray xabadii koowaad inay ku dhacdo ilaahay haqa ma mooga moogta ilaan kumanaan wiilo soomaaliyeed uu yiri dagaal galaasoo meel gadaalo jeefo saanu caynin oonu caynin oonu caynin oonu caynin oo markii dambo wuxuu sameeyey inuu furunta yimaad u dhaawacmo marka taleefka xogtaasa laga soo raacay ninkii ninka hadda xilka ahaa ninka hadda xilka lahaayo qawaarijta xilkooda ahaayo ninkii lagu bedeli rabo caleema saarnay xalay uu baktiyey xogtana waxaa laga soo raacay wiilka xasan daara wees taleefankiisa oo nimanka dhaawacaa daaweyn rabay ummaddayaan lama rabaabin warka saxdiisa waa taas habeen wanaagsan nin walba wiilkaada cesho nin walba ku qiyaas qaado horjoogayaasha qawaarijta ilmahooda sida wax u bartaan u raaxaystaan kuwaadana dabka lagu shubo.